Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho furay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ibrahim Xaaji Yuusuf oo RTN uga soo warramay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinaya. shirweynaha qaran ee siyaasadda dhalinyarada waa sanadkii labaad uu ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo looga hadlayo xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. waxaana shir ka qayb galaya muddada uu socdo 180 dhalinyaro kuwa oo ka kala yimid dowlad goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir iyo ururada u dooda dhalinyarada. shirweynaha qaran waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya iyo xafiiska dhalinyarada qaramada midoobay iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Deeriye oo madasha ka hadal jeedisay ayaa sheegtay in shirweynaha qaran ee siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed uu wax badan ka bedeli doono dhibaatada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay la kulmaan. ujeedooyinka wasaaradda ay ka lahayd mudane ra'iisul wasaare siyaasadda qaran waa in la helo shuruuc iyo xeerar u gaar ah dhalinyaradeenna oo ka dhigta taabagal in dhalinyaradu door dastuuri ah oo muuqda ay ku yeeshaan dalka. in sare loo qaado wacyiga iyo ku baraarugsanaanta wasaaradaha ku shaqada leh horumarinta dhalinyarada si ay suuragal u noqoto in ay dhalinyaradeennu helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo daafuray shirka waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan siyaasadda Soomaaliya maadaama 75% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro. cidda ka qayb qaadan karta heshiiska ama dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhigi karta in ummadda Soomaaliyeed dib la isugu keeno la heshiisiyo oo dhihi doonta maya ma ogolin khilaafkii aan soo dhaafnay 27 sano la soo dhaafay ma ahan kuwa khilaafka keenay ee waa idinka khilaafka waxa keenay kuwa idinka horeeyay oo aniga Khadiija aan ka midnahay kuwa idinka waaweyn oo aad xaqeedu ugu lahaydeen inay gacanta idin soo geliyaan dal iyo dawlad ka duwan maanta inteenan qaybta ka ahayd khilaafkaas haddii aad u fadhidaan inaad ka sugtaan inay xalka iyaga keligood noqdaan iyagoo keliya 25% ka ah bulshada Soomaaliyeed idinkuna aad ka tihiin 75 haddii aad xal ka sugtaan oo aad indhaha ka qabsataan fursadda dalkiina iyo dalkiina sidii loo horumarin lahaa idinka ayaa mas'uuliyad xumadaas ka qaadi doona idinka ayaana taariikhda idin qori doonta. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada ay dhalinyaradooda ay la kulmaan dhibaatooyinka xagga amniga iyo shaqo la'aan oo aad u baahsan iyadoo mararka qaar noloshooda ay heligaan. Ibrahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.